wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland brofesor yaasiin maxamuud xiir furatoon oo ku sugan waddanka guinea ayaa ka hadlay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha waddanka guinea waxaana uu jawaabay dowladda federaalk ee soomaaliya wayadu sheegtay inay u jartay xiriirkii waddankaasi guinea wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane brofesor yaasiin maxamuud xiir furatoon oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadalay waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliland ugu hambalyeynayaa inuu safarkan safar ahaa mid guul ku dheehan tahay oo runtii wax badan ugu qabsoomeen. Waxaan kale oo reer Soomaaliland ku ammaanayaa deegaanadiisa iyo dowladdiisa iyo cid walba sida niyad wanaaga ah iyo sida fiican in loo soo wada dhaweeyey. Waxaan aada u ammaanayaa deegaanka maxaatu gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawsha dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo waftigiisa. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo sida wax noogu qabsoomeen safarkayaga, waxaan ku sii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho, dabeedna waxaanu u gudubnay markaanu sabo ka tagnay waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Guinea, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho. Waxay la tahay dhammaantiin halkaa telefishinka waad ka daawateen telefishinada sida qiimaha leh maqaamka sare ah ee loo soo dhaweeyey waftiga madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo waftigiisaba. Intii ka dambeysay waxaanu ku jiray casuumado iyo soo dhaweyn iyo wadahadal iyo wada sheekaysi iyo inaanu wax badan oo cilaaqaad ku soo wanaagsanaanayaan ama laisugu soo dhaweynayo aanu ku kulanno. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn ay nooga soo kordheen madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen. Wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo madaqada oo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laisla gartay oo laisla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaas uu wax badan usoo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidina ma taqaana, mid aan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social media ku arkaynay maamulka xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyay cilaaqaadkii uu lahaa dalka Guinea. Maamulka xamar ka dhisanay isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna. Waxaana kuma yeeli karo xiriirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Soomaaliland waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa jooga isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagaa ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxaa ahayto isagu yuu wax iska ba isagaa wax iska biinaya, annaga wax laaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxa kaliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu ma raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sanadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayay dhinac walba wixii aan ku kala fogaan lahayn. Haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawinooyinku la dagaalamo dadkeennu is yidhaaho mataqaanaa go-doomiya maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga ama laisugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Soomaaliland marra kama caban. Soomaaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la'aan. Soomaaliland
حمزة جامع حسين حمزة وو ستار تي في هرقيسا.